iyadoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu astayay maalinta dhirbeerista sanad kasta hal mar la xuso ayaa munaasabad lagu xusayo maalinta dhirinta deegaanka waxa soo qaban qaabisay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga munaasabadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxa ka soo qayb galay xigeenka madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saydici mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo marti sharaf kale oo badan agaasimaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed ayaa madasha ka hadlay waxaana ku jira geedka weyn ee dalka la harsado labada suba isbeddelka cimiladu wuxuu ku sameeyay aafo weyn marka aan ilaana isbeddelka cimilada waxay yaraaday roobabkii waxaana batay abaarihii abaarihii waxay keeneen in dadkii reer miyiga ahaa ay xoolihii ka dhammaadaan beerihii ku bixi waayaan dabeedna ay ku sii xiroodaan magaalooyinka waaweyn magaalooyinka waaweyn nolosha baa ku cuslaatay magaalooyinka waaweyn biyihii baa ku yaraaday magaalooyinkii waaweynaa dib baa looga noqday oo nolosha haddana dib bay u gashay dhulkii baadiyaha ahaa oo dhirtii ayaa loo shaqo tegay annagoo runtii gobolka Maroodi Jeex baahida ugu qabo deegaanka in la ilaaliyo ka turjumaynaa waxaan kale ku soo jeedinaynaa in dadkii fulasbariga ahaa ee deegaanka ilaalin jiray runtii sanadka soo socda wasaaradda loogu daro shaqaalo badan miisaaniyadda waayo dhulku uu ballaaran yahay haddii deegaanada miyiga dadka ilaalinaya deegaanka laga hawlgeliyo waxaynu ka badbaadaynaa dadka mirta sida kan u gumaadaya ama dhuxusha ka jidaya ama iyagoo qoyan isticmaalaya sida hadda dad fara badan ay uga sheegeen waxay ka ognahay geedku waxaynu quudanaa inaga iyo xayawaanka aynu dhaqanno ee manaafacsanno iyo kuwa duurjoogtiidii intiiba waxay ku nool yihiin geed bilaahi maxamednaa geedkay ka yimaadaan waynu harsannaa loox waynu ka dhigannaa tabar waynu ka dhigannaa isla mar ahaantaana xoolaha aynu dhaqanaana waxay ku nool yihiin geed dhankooda waxa iyaguna hadalka iska daba maray wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare iyo sidoo kale madaxweyne ku xigeenka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saydici iyagoo ka sheekeeyay ahmiyadda ay leedahay dheeraynta iyo sidoo kale in deegaanka markaasi uu yeesho dhir aan ka hadlayno isbeddelkii waxa jira mas'uuliyiinta wasaaradda deegaanka mas'uuliyiinta maamulkiin baa ku mas'uul ilaa joogto ilaa ka jooga ceelaayo way wada ordayaan waa isku wada mid waxaa ma naqaanana lexda xashada kul baana wada sidaaa mid waa ka dhifishu ka gubaya hadduu inaadeertii yahay uu ka foorarinaya waa ka gubay waa dad dhisan waa wasaarad shaqaalaheedu oo baalasha lagu duuba waxaan u mahadcelinayaa aad iyo aad ugu mahadcelinayaa meel walba gudoomiyaasha jooga ebarsaabada beerada iyaguna la shaqeeya iyo taliyayaasha puliiska markaynu puliiska hadlayno taliyayaasha puliiska qaybaha meel kastay joogaanba naga caawiya markaanu soo xidhno noo xila wasaay oladii baa feerada abwaanidu ay tilmaameen lacagtaa ku jarna geedkaa qiimaha badan oo haddana aan gelin qoys iyo caruur gelin jaabataa kale masiqarto qoysana gelin iyo caruur loo gooyana gelin ee laga yaabay in labadii boqol ee kun ee geedka u jaray inuu reerka gaarsiiye soddon kun abaafartan boqolkiiba la soo tago boqolkiiba toddobaatan kelina geed mukhaataraaba oo mar nala hadla lacagtii dadka dunida u saaray dadkii nasiibtaanay ku tahay marka waxaan leenahay runtii waxay noo baahan nahay in waxaan idinku habadeenahay ka dhigno inaan dhammaanteed gacmaha isku qabsanno wax kasta oo la isugu tagayay ama ummaddu ka baraysnaatay gabadii munaasabadda ayaa halkaasi waxaa lagu gudoonsiiyey shahaado sharafiyo mas'uuliyiin ka qayb qaatay horumarinta deegaanka iyagoo ay ka soo qayb galeen shirkada ay ka mid tahay Somgas Axmed Saki Ibraahin Soomaali News TV Hargeysa.